beesha baadhacada ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada muqdisho kaas oo ay kaga hadlayeen xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay marxuum cabdinaasir daa'uud sheekh xasan oo loo qisaasay taliyihiisii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka soomaaliyeed cabdi maxamed axmed beesha uu ka dhashay marxuumka shalay xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa sheegtay in aan sidii saxda ahayd loo marin fulinta xukunka oo aysan wax wara ka hayn markii la xukumiyey iyo markii xukunka lagu fulinayeyba qaar ka mid ah ehelka marxuumka ayaa ka hadlay iyagoo sheegay inaysan raalli ka ahayn waddada loo maray fulinta xukunka wiilkooda waxaan tabanaynaa walaalahayna mudulood gaar ahaan abgaal cismaan waxaan ka tabanaynaa in wiilka aan adeerka u ahay in si munaasab aan ahayn shareecadana waafaqsaneen in lagu dilay meel uu ku-aasan yahay aan aqoonin maxkamadda markii la saaray aan loola yeerin markii la dilayna aan lii yeerin khaasatan aniga aan lii yeerin iyo ahalka kaleba iyo ma arta intii arrinta ay qusayso in wiilkayga ma u diidani in la qasqaaso ma diidani in mataqaanaa la cafiyo ma diidani inaan diyo dhiibo ma diidani in la dilo wiilkeena laakiin waxaa loo dilay si aan sharciga ahayn si aan nidaam ahayn si aan dhaqan ahayn abgaalow hadduu naga dhexeeya dhaqankaas oo ah wiilka wax dilay waa la qasaasi karaa waa la xukumi karaa xukunka muxuu yahay marka shuruudu inuu ku dhaqaaqo ma ahayn in uu waxaa dil ugu dhaqaa waxay ahayd bil uu lahaa ninkan in la siiyo dalkiisu wareystaano wuxuu qabo waxa ka maqan wax walbo la wareysto muddo bilna ehelka inay is arkaan ama dila isku raacaano ama diyaha isku raacaano maxumo waayahay waxaa lagu xukumay dil dilka markii lagu xukumay waa inay maalinta la dilaayo uu ehelka u joogaa oo wiilka la dilay cabdinaasir cabdinaasir daa'uud dilkiisa hal qof oo ehelkiisa ma joogin waxaana ka warhelin idaacadoo sheegayso wiilkaas saakiyaa la dilay haddayna qabato mudulood hadduuna qabto abgaalo hadduuna qabto harti abgaalo haddayna qabato arrintaas ka soo jawaaba haddii dhaqan noo tahayne dadka malaa'ig ma aha beri waxbay iska halaynayeen waa inno dhaqan waxaana runta markaanishe waxaano dhaqan ah inaan saas is yeelno wax caalamka aan laga maqlin oo aan laga arkin ayaa dhacay ninkii naf gooya ilaahay baa sheegay anna nafsa binnafsi walcayna bilcayna liiri naf inana gooyo laga gooya wax aan ku diidannahay male in ninka la dilana wax aan ku diidannahay male ilaahay aayaddiisi waxuu ku yidhi walakum fi lqisaasi xayaatu yaa uliil albaabi ninka la qisaas ah oo ninka dili noolol waxaay ugu sugan tahay qisaasta inaan la qistaaso oo la dila ayaa sharciga ilaahay asfaraa annagana waxaan ku xunnahay maaha laakiin waxa aad aan ugu xunnahay waxaa dhacday nabadoonaa baxay boqoraa baxay boqoraa kalaas u tegey nabadoonaas u tegey waxaa la yidhi odawaay ayay hoostiisa jenaraalkaas ay noo taallaa anaga jenaraalka ay noo hoos taallaa ninkaas arrintiisa ha noo keenina ninkaas arrintiisa ha noo keenina annaga marka waxaan islahayn waxaas caro lee waaye walaalihiin waa idin wici doonaan hadday dilinayn hadday daysanaynaba maxkamaddiiyaa la geeyey waxaa ka qayb galay marxuumkaas dhintay beeshiisii waxaa maxkamadda ka ahaay markaas walaalkiisa ah maxkamadda ninka saarayo oo xukumaya ahay waa xukumay talihii la sheegay diyaaraduu soo raacay waa imaaday wuxuu yidhi ninka maxaad u haysiin waa lagu furi marka la fulinayo annaga ninka jidka loo maray ayaa jid xun ah jid soomaali balayna waaya jid howye balayna waaya jidkaas jid xun waaya soomaalida dhaqan bay lahayd nidaam bay lahayd anaga waxaan xusuustaa dadku markii la xukumo meel baa la geyn jiray halkaasaa lagu toogan jiray dadkaa loo yeeri jiray ehelkaa loo yeeri jiray labada daraf hadday heshiin waayaan oo diyo kala qaadan waayaan saddex arrimaa u furan qofka inuu diyo qaato inuu cafiyo iyo inuu disho annaga nin dilay ma difaacayno xaq islaameed buu galay in lagu guda waa ahayd haddii habeenkii dad waxa uu dilay in la soo qabto la dilo intaan shirkan isugu maa lahayn halkaasaan ugu hari lahayn laakiin ninka waa la soo qabtay maxkamadaa la geeyey sharcigaa la marsiiyey
محكمة دمشي دتك الوسارة دتك اللومير كلوميرين حدنا شلي شاتي جيسي بعده الله قدوه بكبر كيس مسافرة يقبر جيسي بعنا رني ومدة الصوماليات عقوبوي كده عايو حكمة دتك مركي لدي لقوم حنون ولدي له واجب أيه دتك عصفور عايو حد بحد جيستار أدو بحد جيستو إلهي سبحانه وتعالى روح كسرتوه دارا خوف والبمرك لدي له دم بيجي أو قلي إلهي بأكل حساتهم عايو لكن دتك ماشي جوا مسلمين ته واجب أسارن waxay nagu yiraahdeen anaga arintaas gali mayno waxay ku xiran tahay idinku xiran tahay inad general odowaa kala xiriirtiin arintaasna arin oo dhaqan iyo aan u lahayn ma aha xeer markii dambe in la ninki la wado la geeyo maxay ahayd maxkamada ciidamada oo meel lagu saaray aanan ogeyn ahladii oo marxuunkii dhintay hore ahladiisa loo yeero ehelkii Cabdinaasir Daudna aan loo yeerin محكمة الله صاري بلا رفعان أه نكاس حق أوليه هاي مركي محكمة الله صاره صد المال مدو أوليه حق إنه حرناده لو حير حبس قد حي مركا لو يري أهل ديسة لا در دارمه مقي لا در دارمه كب عدي مقي لسو أفقرت إنا نكا قسقاس اللي قفولي أنا قسقاس بدي دنين ضد شرع كنا شانا شرعنا أقل قسقاس تو وحق ugu dambeyn ayay soo saareen war saxaafadeed ku aadan cabashadooda waxaana uu aqriyay Cabdisalaam Cabdullaahi Haaji in Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan uu diray taliyihiisi dhame Cabdi Axmed Hurdaaye laa maalin kadib oo ku beegneed 2012 2022 waxa social media ku aragnay iyada oo la leeyahay baa la xukumay mana jirin wax ogeys ah oo nala siiyay hadii aan nahay ehelka Cabdinaasir si aan goobjoog u noqono goobta dacwada ehelka marxuum Cabdinaasir waxay tuhunsan yihiin in ka hor qisaasta loo geystay jirdil laguna haystay xarumo ka baxsan gabaha maxkamadda waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in loo cadeeyo sida loo fuliyo xukunka iyo sababta mid iyo sababta midka loo wargelin waayay waalidka marxuumka annaga oo ogsoon in aan la dhaqin la karfanin laguna oogin salaada janaasada kaas oo ahaa xurmadii ay diintu siisay cadaaladu waa wax loo wada baahan yahay balse waxa ay su'aal ka taagan tahay cadaalada lagu fuliyo Cabdinaasir maxaa loogu waayay in ehelkiisa ay helaan si ay goobjoog u noqdaan qisaasta iyo nidaamkeeda baaq waxaan baaq u direynaa dhammaan cid kasta oo dan qaran u taagan si ay kiiska noola baaraan si loo ogaado kutagrifalka awoodeed ee naloogu sameeyey haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan rabnaa sababta uu qaladkaas iyo sharcigaas baalmarsan uu raalli ugu noqday islamarkaana uu siixay warqadda ogolaanshaha dilka allah uu naxariistay marxuum Cabdinaasir Daawud sidoo kale waxaan dareensanahay in marxuumka la dilay jeneraal odowaa gaashaanle shuute iyo weliba gaashaanle bare maxamed fiidow waa bare maxamed mucow iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay isku hayb yihiin taas oo ka dhigan in la sameeyey aargudasho oo aysan jirin sharci la sameeyey ama sharci la raacay wabillaahi towfiiq.